madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiha ayaa jiif iyo joog u diiday cadawga Soomaaliland 10 bilood ee ugu dambeeyay. Waxana uu dalku marti gelinayay xaalad adag iyo waayo siyaasadeed oo qallafsan. Waxana uu noqonayaa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ugu caqabadaha badnaa intii ay Soomaaliland jirtay. 4 dhacdo oo Soomaaliland jiritaankeeda iyo midnimadeeda halisku ah ayaa ku kulmay 10 bilood ee ugu dambeeyay. waxaa ay ku guuleysatay xukuumadda madaxweyne Biixi 3 kamid ah inay xalka gaadho iyadoo sidaa tahay ilaa iyo hadda waxa taagan dhacdadii ugu dhibta iyo dheeliga badnayd oo ay ku jirto Soomaaliland qorshihii ay ku soo gabagabeyn lahayd warbixinteennana ayaynu daboolka kaga rogaynaa waayihii siyaasadeed ee madaxweyne Biixi la gudboonaaday 10 bilood ee ugu dambeysay madaxweyne Biixi ayaa kaga dabaashay karti diblomaasiyad iyo dulqaad dhacdooyin halis badan oo ay marti gelinaysay Soomaaliland 10 bilood ee ugu dambeysay waxaana koow ka ahaa xiisadii ka qaraxday magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool bishii koowaad ee sanadka 2023 taasi oo ilaa iyo hadda sii socota ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana in muddo aan la tacaalayay xiisadda halkani ka taagan iyo jabhada mayalka adag ee gacanta ku haysa waqtiga xaadirka ah magaalada. hase yeeshee isbahaysiga iyo isgarabsiga Soomaaliland xilligaasi isu soo raacay ayaa ahaa mid aad u fara badan, iyadoo oo shacabkuna aanay ku baraarugsanayn diriirta ku socota calanka tawxiid kale iyo midnimada dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. 25-kii bisha 8-aad 2023 oo ay guusha heshay huwantu marka laga reebo 8 bilood ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gaarayay guulo isdaba jooga, kuwaasi oo ay awood ku muquuninayeen ciidamada huwanta ee waqtigaasi ay magaalada Laascaanood isku farfadhiyeen. hase yeeshee 25-kii bisha 8-aad oo ay lumiyeen 200 kiiloomitir in ka badan, kadib Soomaaliland wax tallaabo ah may qaadin. inkastoo ay socdaan qorshayaal iyo abaabul xooggan oo jiida gobolka Sool iyo sidoo kale Buuhoodle waqtigan xaadirka ah gacanta lagu haya, waana caqabadda keliya ee 10 bilood ku dhex jirtay ee aanay Soomaaliland xalka gaadhin marka laga reebo qorshayaasha waqtigan xaadirka ah socda. jabhadii Buurta Gacan Libaax ayaa waxa ay laba ka ahayd caqabadaha culayska badan ee madaxweyne Biixi soo food saaray, taasi oo si deegaameysan buurtaasi u gashay iyada oo dadka reer Soomaaliland waqtiga kadib ay islaab xaadheen. waxaana ay arrintaasi ku soo gebagabowday go'aankii ay soo saareen odayaasha bariga Burco oo lagu kala bigsaday. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa doorkii suurtagelineed ee uu ku lahaa waxa uu ka qaatay mid firfircoon, waxaana uu si shuruud la'aana ku aqbalay dhammaanba heshiiskii iyo qodobadii ay soo saareen guurtideed. muran iyo ismaandhaaf ragaadiyey 2 sannadood ee ugu dambeysay Soomaaliland ayaa ah caqabadda 3-aad ee Soomaaliland ay ka gudubtay. 8-dii bilood ee ugu dambeysayna madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa culays aad u fara badan saartay, taasi oo keentay midnimo la'aan iyo kala tafaraaruq shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ah iyo guuldarrada magaalada Laascaanood ciidanka qalabka sida ay kala kulmeen, oo ay xeeldheerayaashu sheegayaan inay qayb ka ahayd midnimo la'aanta iyo kala aragti duwanaanshaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. caqabaddaasina Soomaaliland waxa ay ka gaadhay xal oo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa karti iyo dadaal u adeegsatay. dhacdada ugu dambeysa ee ay dadaal iyo diblomaasiyad xukuumadda madaxweyne Biixi kaga gudubtay ayaa ah doonista Itoobiya ee dekedda Saylac iyo sida oo kale rabitaanka qaybo ka mid a madax dhaqameedka deegaankaasi oo uu ku lamaan yahay garaad jaamac garaad Cali oo waqtigan xaadirka ah aaminsan inuu Soomaaliland kaga guulaystay iska horimaadkii magaalada Laascaanood. dowladda Itoobiya oo iyadana doonisteedu ay ahayd inay hesho deked ay qaadato ayaa Soomaaliland ugu dambeyntii xalka gaadhay, waxaana dadka reer Awdal tabashadoodii loo dhegaystay sidii ugu wanaagsanayd iyada oo waqtigan xaadirka ahna ay socoto wax ka qabashadeedii. tanina waxa ay ka mid ahayd caqabadii ugu dambeysay uguna halis badnayd ee soo wajahda xukuumadda madaxweyne Biixi, hase yeeshee ay kaga gudubtay dadaal iyo dulqaad oo waqtigan xaadirka ah guul laga joogo.